وزير حقوقك وزارة عافماتك ويهليان يسدوها وزارة عافماتك قبولك ساحل يا قاسمها عافماتك عسب تلدا مقالدا برير برير ايو حبنا كسعودين قد عافماتك قبولك ساحل يا مانتا كرميريا اندان كسو مري عسب تلدا كالدوين مقالدا برير برير وغار كود اسمي يا لأي كسعودين كوا كان لدو هبين لغو سمين عيي اسلام مركاسين اكور قلي عدي جدا عافماتك كسعودا عسب تلدا كالدوين اي حارونتا قبولك ساحل برير برير ugu horeena halkaas uu ka soo jeediyay wasiir kuxigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdi Nasir Umar Chama ayaa waxa uu ka warramay isbitaalka socdaalkiisa uu ku yimaa xarunta gobolka Saaxiil ee Berbera dhismahaasi wuxuu koobsaday waxa weeyaan in contributionkiisu uu ka yimi gudida lafteedu jeebadahooda ay fureen qoronahaanti waxa fiican gudiyada gobolada cid la geeyay inay noqdaan dad dhaqaale ahaan meelaha galdalo la kasoo baxay dad kordhin karaya inay noqdaan maamulka degmada oo de contributionka qaybka iyo cid kale marka ay wax ku dari kareysay iyagana sida shifaad oo kale ma had balaarmaan hanu ugu jeedinay inay ka qayb qaateen wax kulahaayeen lacagta iyagana waanu mahadcelinayna waxa kale oo xusid mudan in dhismayaal kale oo isbitaalka waaweyn ee gobolka ku socdaan laakiin safarkaygu wuxuu koobsanayaan waxa weeye waa ku urgelida adeegyada caafimaad ee magaalada ka jira insha Allah barina waan idin la joogi doonaa shaqooyin kale aan idin la qaban doonaa aad iyo aad baan ula dhacsanahay oo ugu faraxsanahay walowda inaan meeshii de loo baahnaa inaan wada gaarin hadana gobol ahaan dalka hoggaaminaysan adeegyada caafimaad ee dawladdu gacanta ku hayso meelaha ugu ladeynay yihiin ka wasaarad ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay diyaarna u nahay inaan idin la qabano wixii gaabis ama culays jiray oo u baahantiin in la xaliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadka iyo xubnaha ka tirsan gudida ayaa ayna hadal halkaas ay ka soo jeediyeen waxa ay ka warramay adeegyada caafimaad ee waqtigan ka socda magaalada Berbera iyo dhismayaasha kala duwan waxaa jira marka adeegyadan socda maanta way kubcayaan sanadkan qorshayaasha qorshaysan wax wanaagsan baa noo qorshaysan dhismayaashani sanadkii hore ahaa inuu dhamaadaan baa qorshaysan waxaa qorshaysan in adeegyada caafimaadka kor looga qaado sidii la filayay oo intii aan hore ahayn aan kor uga qaadno waxaan markaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shaqaalaha gobolka Saaxiil ee caafimaadka oo iyaguna runtii xil weyn iska saaray shaqada mar walba caafimaadku goldololin uu yeelanaya oo way jiraysaa caqabadooyin baa imanaya mid deegaan baa imanaysa mid meelo aan la gaari karin baa imanaysa xitaa imanka gobolka waxaan ka shaqaysiinay doontii caafimaadku lahaa oo 4 sanoood aan shaqaynay ayaa sanadkii ugu dambeeyay shaqaynaysa oo ila eel daraad ila laaq dheere meelaha ugu fog gaadha ya kalena wasiir ku xugeenka wasaaradda caafimaadka oo weheliyaan isduwaha iyo agaasimaha caafimaadka iyo xubno kale ayaa maanta waxay qalab caafimaad ee kala wareegeen hay'adaha UNHCR iyo DRC qalabkaasi oo loogu daqay isbitaalada magaalada Berbera xubnaha ka tirsan hay'adahaasi oo hadalkaasi ka soo jeediyay ayaa waxa ay ka warrameen qalabkaasi iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen iyo adeegyada loogu baahan yahay inuu qabto isbitaalada magaalada Berbera oo nagala qayb galaya munaasabadda aan ku wareejinayno qalab caafimaad isbitaalka guud aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa isbitaalka guud ee Berbera waan si fiican bay wada shaqeeyaan DRC iyo UNHCR ba wuxuu aad iyo aad nooga caawiyaa daweynta iyo daweynta qaxoontiga kasoo dega dekedda Berbera oo gobolka Saaxiil guud ahaan u marti geliyo soo dhaweyntooda iyo qabiiladoodaba aad iyo aad baad ugu mahadsantahay wasiir waa xaggan nala jooga oo qalabkan la wareejinaya madaxda sarsare ee UNHCR to take this opportunity to thank Berbera Regional Hospital for all the services you provide to the refugees, returnees, IDPs and other people of concern to UNHCR. We like to make this donation of medical equipment to the hospital, not just for refugees and returnees, but for all citizens in Berbera. They can all make use of this equipment. So thank you to the government. agaasimaha caafimaadka ee gobolka Saaxiil Caasha Aadan Guuleed ayaa ayna si weyn u soo dhaweeyay qalabkaasi caafimaad ee loogu deeqay isbitaalada magaalada Berbera oo hoggaaminaya deeqdan maanta la siinayo isbitaalka Berbera iyo dadweynaheeda waxa kaloo nala joogaan oo mahadnaqaynaa UNHCR iyo DRC labadaba waanu mahadnaqaynaa wada shaqayn fiican waa runteeda way naga dhaxaysa ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo isduwaha caafimaadka ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adahaasi isla markaasina ka gudootay qalabkaasi caafimaad ee la soo gaarsiiyay isbitaalada magaalada Berbera
دتك حال كاسي هذا لا ذا كسو كذي يا دمان تو بوحى كور من عسبتال كما قال هذا بربرة يوسيدا وهالبولها وقولي هي هذا كذا عاف ما ذي دتك كوب دقان حرونتا قبل كساحي لبربرة يدقان هذا كلا قبل كساحي يو اللي بدتك عشان بكاي كسو ديجا يا دي كده بربرة قارهنا قحنتيك كسو حيد دق على هذا كغر حيد دق كاسي يا من يا إنه شارك النهاي وحنا أي كور من رحلة ذي هاد كاي عسبتال كاسي كسو ضب عشان يحل يجي قحنتيك وقبل ناي كسو ديجا يا دي كده بربرة قبلها كسو عليها يدها يا يا نعود سوين وقا مانع عسبتال كما قال هذا بربرة يا إذا كده عاف ما ذا وفي دي جاي دتك عسي قحنتيك عبد السلام حريش وعثمان تي في قرن كان سوماليلان بربره